أني لتطربني الخلال كريمة طرب الغريب بأوبة وتلاقي وتهزني ذكر المروءة والندى بين الشمائل هزة المشتاق. بسم الله. أولا السلام عليكم أرضي ومعالكيني مع الخير إيوه عشرتني تحناها ينصو سعودي iyo chapterkii aan ku soo dhex jirnay ee ahaa statistics halkii baynu ka sii wadeyna waxaynu soo qaadanay marka measurement ama measurement ama measures of central tendency ayaynu soo qaadanay oo soo cover gareynay ashirkii isugu keen dambeeyay ka bacdina waxaynu ku xisiinay how to solve ama how to calculate the cumulative frequency or how to graph a cumulative frequency distribution iyo sidoo kale sida graph loogu muujiyo cumulative frequency-ga ayaa ashirkii ugu dambeeyay waha maantana ama xisadana waxaynu qaadan doonaa ama lesson-kiina sagaalad wuxuu noqon doonaa quartiles quartiles-ka ayaan rabnaa markaas si guud inaan isku fahanno quartiles-ku wuxuu yahay quartiles-ku wuxuu noqonayaa rubucayn baa la yiraahdaa af Soomaali quartiles-ku waa maxay waa rubucayn tusaale hadii aad haysato boqol ama tiro boqol ka kooban marka la rubuceeyo marka koowaad waxa la sameynayaa in laba loo kala qaybiyo oo laba rubuc laga kala dhigo rubuc dhanka xigaana 50 buu noqonayaa rubuc dhanka xigaana wuxuu noqonayaa 50 si kala qaybi hadana 50 gii dhanka xigay laba rubuc baa laga sii kala dhigi oo waxay noqon 25 iyo 25 50 gii dhanka xigayna laba loo sii kala qaybinayo waxay noqonaysaa 25 iyo 25 hadan sida kale u sheegno waxay noqonaysaa 75 iyo 100 baa loo kala qaybin kara haynu halkan marka ku yar kala cadeyno when marka hadaba data marka inu datada is arrange marka hore maxaa la sameynaya in xogti aad haysatay aad arrange gareyso waad habeynaysaa marka koowaad xogtaada haysato waad habeynaysaa marka aad rabto inaad soo saarto rubucaynta inaad soo saarto marka aad rabto xogtaadii waxaad sameynaysaa inaad habeyso marka aad habeyso ayaa ka bacdina waxaa loo habeynayaa sidee loo habeynayaa meesha iyadana taala ascending order baa loo habeynayaa sida ay u kala horeeyaan ama ay u kala yar yihiin baa loo habeynayaa marka sidaa loo habeeyo ka bacdi waxaa la sameynayaa marka in la qaybiyo xogti iyadoo loo qaybinayo marka equal parts baa marka koowaad loo kala qaybinayaa the value at the end of each quarter quarter kasta hadayna example ahaan bal soo qaadano example ahaan tiradaas soo qaadanayna line kaas wuxuu ka bilaabmayaa halkaas 0 buu ka bilaabmayaa up to wuxuu ku istaagayaa marka 100 hadaynu yar qaybino marka koowaad quartile-ka koowaad ama marka aynu kala qaybino laba qaybood hadaynu xogti ka kala dhigno waxay noqonaysaa 50 dhankara iyo 50 dhanka xiga marka quartile-ka marka aynu kala qaybino hadana waan sii kala qaybinayna oo laba qaybood baan dhankan u kala qaybin karnaa laba qaybood oo kala qaybinayna marka waxay noqonaysaa qaybta dhankan xigta iyo qaybta dhankan xigta oo 25 ka kala qaybinaya dhankaasna 50 gii dhanka xigeena waa sii kala qaybin karnaa iyo waxaynu kala qaybin karnaa qaybta dhanka oo 75 iyo qaybta dhanka soo hee 100 labada qaybood baa loo kala qaybin karaa waa inta halka ilaa halka u dhaxaysa iyo inta halka ilaa halka u dhaxaysa iyo sidoo kale qaybta dhankana waa inta halka ilaa halka u dhaxaysa iyo qaybta dhanka ilaa halka ilaa inta halka u dhaxaysa marka waxay noqonaysaa 4 quartiles ama hadaynu kala jajabino marka aynu kala qaadqaadno kaasi maxaa la yiraahdaa this one is first quartile by ordering quartile ka koowaad baynu ku magacaabayna kaana waxaynu ku magacaabayna quartile ka labaad kaana waxaynu ku magacaabayna quartile ka he saddexaad baynu ordering quartile ka saddexaad kaasna wuxuu noqon doonaa quartile ka he afraad therefore hadaba saddexdaas ugu muhiimsan oo waa first quartile second quartile iyo third quartile ayaa la kala yiraahdaa ama waxa loo oran karaa lower quartile middle quartile iyo upper quartile intaas oo la oran karaa hadaba formulooyinka maxaa lagu heli karaa first quartile formula ay leedahay oo lagu soo saari karo formulada lagu soo saaraa waxay noqonaysaa first quartile waxaa lagu helaa waxaa lagu helayaa 1 divided by 4 times m plus 1 n plus 1 aynu sharaxno TH baa marka halkaa laga raacinaya TH taas sababta loo raacinayna waa sharaxid 1 divided by 4 kan wuxuu noqonayaa waa rubuci koowaad yani waa first quartile
oo 25kan boqolkii waxay ka yihiin rubuc bay ka yihiin rubuc marka la doonayo la qorana waa 1/4 waa 1/4 baa loo qori karaa n+1 entani maxay noqonaysaa iyaduna waa total number that it contain the data tirada ama marka xogtii la tiriyo oo xogta waynu tirin jirnay xogta tiray ka koobnaan jirtay ama number bay ka koobnaan jirtay marka la tiriyo total numberkaasi ama numberkaasi each value la tirinayay marka la soo saaro ayaa waxa loo oran jiray n baa loo oran jiray ka badina 1 baa loo geeyayaa ka badii waxay noqonaysaa th taas waxay tilmaamaysaa waa the position that it assigned it waa positionka ay assign gareeyayso marka waxa ka soo baxay intaas positionki ka badina xogti baa la tirin doona that is the first quartile second quartile iyada maxaa lagu helay second quartile waxa lagu helay ama medianka inuu u naqaanay waxa lagu helaa 1 divided by 2 n+1 th baa marka halka laga raacinayo 1 divided by 2 marka inu raanahay waa rubuc labaad rubuc labaad sidee loo soo saaraya micnihii rubuc labaad wuxuu noqonayaa waa xogteenii laba u kala qaybinayaa waa kuwan marka labadii hoos u kala qaybin enter iyadana waan soo qaadanay waa total number that it contain the data quartile-ka saddexaad isagana maxaa lagu helaa quartile-ka saddexaadna waxaa lagu helaa 3 divided by 4 micnihii xogtii marka 4 meelood loo kala qaybiyo 3 meelood ahaan weyn ayaa looga jeedaa ayaa waxaa la yidhaahdaa third quartile waa n+1 th baan marka halka ka raacinayna intaa ka bacdi waxaynu ku daraynaa the difference between faraqa u dhexeeya first quartile iyo third quartile oo isaga loo yaqaano marka inter quartile range ayaa lagu magacaaba interquartile range oo loo soo gaabiyo marka la soo ururinayo interquartile range oo micnihii looga jeedo the difference between faraqa u dhexeeya third quartile iyo first quartile faraqa u dhexeeya labadoodaas faraqa u dhexeeya ay maxay noqonaysaa third quartile oo laga jaray first quartile oo markaa la mid ah third quartile oo laga jaray first quartile ama upper quartile-ka oo laga jaray markaa lower quartile ayaa loo oran karaa for example tusaale saddexda formula waxay noqonayaan saddexda formula lagu helo first quartile second quartile iyo third quartile interquartile range kuna muxuu noqonayaa waa the difference between upper quartile and lower quartile band faraqa u dhexeeya upper quartile-ka iyo lower quartile-ka oo noqonaya marka first in third quartile-kii laga jaro first quartile example-kan yar baynu dul istaagi si aynu markaa bal ugu fahanno quartiles-ki si aynu ugu fahanno therefore xogtan yar markaa waxay leedahay for the set of data 20 9 15 25 32 30 and 12 find the second quartile or median p the interquartile range xogtaa yar baa meeshay noo taala baa waxaynu samaynaynaa inaynu soo saarno inagoo ku apply garaynayna formulooyinkeenii aynu soo qaadanay inagoo ku apply garaynayna ayaynu waxaan soo saaraynaa bal inaan su'aalaha laga weydiiyeyna ka jawaabno first quartile second quartile iyo third quartile-na aynu soo saarno xogta markaa intaynaan ka shaqeyn waxa muhiim ah baan idhi in xogta loo habeeyo ascending order xogta waxaa muhiima in loo habeeyo ascending order marka inta in xogta aynaan ka shaqeyn waxaynu samaynaynaa inaan u habeyno xogteenaasi sida ay u kala weyn tahay baan u habeynaynaa kow marka waxaynu soo qaadanay nambarka u yaree meesha yaalay waa 9-ka 9 baan markaa ka bilaabaynaa xogta 9 nambarka ku xigaay wuxuu noqonayaa 12 kaasa ka yar weyn 12 ayaa ka yar weyn nambarka ka yar weyn ee kaa ku sii xigaay wuxuu noqonayaa 15 kaasu noqonaya 15 kan halkaas soo dhigareyna nambarka kaa ka yar weyn wuxuu noqonayaa 20 halkaa waxaan oranaynaa waa maxay waa 20 nambarka kaa ka yar weyn wuxuu noqonayaa 25 halkaa waxaynu soo dhigareynaa 25-ka nambarka kaa ka yar weyn wuxuu sii noqonayaa isaguna
30 baan markaa halkaas soo dhiganayna kaaka ka siir weyno wuxuu noqonayaa 30 he 2 hogtii markaa intaynaan ka gudbin ama inaan ka shaqeyn su'aalaha layna weydiyay baa waxaynu sameeyneyna hogtii waynu soo qaadnay waxa laga yaabaa inaad number ilowday maadaama aad number ilowdayna hogta markaa aad ka shaqeynayso jawaabina qalad bay noqonayaan mar hadaan number ka tagto marka waxaynu sameeyneyna hogta aynu hubino sideen ku hubineyna waynu tirineyna hogta xagga sare taala iyo taa inu halkan ku habayney marka waxaynu oranayna 1 2 3 4 5 6 7 7 ay ka koobnay marka hogtaynaas macnihi numberkii wuxuu ka kooban yahay hogta ay ka kooban tahay waa maxay waa 7 7 number bay ka kooban tahay hogtiina halkan waa inay 7 noqoto 1 2 3 4 5 6 7 therefore ka badi waxaynu sameeyneen soo saareen su'aalaha lagu weydiiyay marka badi ka jawaabina waxa lagu weydiiyay first quartile waxaan jeedaa second quartile soo saaraleen second quartile soo saaraleen ama median-ki hal soo saaro second quartile markaas ay soo saareen waxay noqonaysaa hogta waxaynu halkan ku soo qaadanay formulada second quartile lagu helay oo ah marka 1 divided by 2 times n plus 1 th oo tilmaamaysa marka hogta halka uu kaga dhacayo second quartile ama position-ka uu ka yahay ayaa tilmaamaysa formuladan inoo fududeynaysa iyada laftirkeega number-kii ma tilmaamaysa intaas waxay la mid tahay marka 1 divided by 2 times n to waxay la mid tahay halkan waana ku qoray n t waa maxay waa 7 halkan waxaan oranaynaa marka waa 7 plus 1 th baan marka halka ka raacinaa intaas waxay u dhigantaa marka 7 iyo hal hadayna isu geenno waa 8 8 na 1 ka hadayna ku sii dhufano waa 8 q th ta xagga sare ka raaci hoosna waxay noo yaalay intana oo dhantay waxay hooseeyay leedahay he waa 1 halka warka waxaan oranaynaa waa maxay 2 times 1 waa 2 inta ka badi aynu soo saarna marka labada number baynu ka badi isku qaybinayna labada number ayaynu isku qaybinaa 8 hadii 2 loo qaybiyo waa 4 marka waxaan oranaynaa waa 4 4 tigaas waxay tilmaamaysaa hogta nambarka 4aad ayaa wuxuu yahay median-ki ayaa looga jeedaa therefore marka xogti aan tirino 1 2 3 4 nambarka 4aad waa ka marka maadaama kaasi nambarka 4aad yahay second quartile-ki lay noo diray second quartile-ki wuxuu noqonayaa xogta nambarka 4aad ku aha waa 20 si kale aad u soo saarno median-ki hogteena aynu tirino sidii aynu ku naqaanay si yaro kooban baan u soo saari karnaa oo waxaan oranaynaa hogta aynu waxay ka kooban tahay 7 number 7 number maadaama ay ka kooban tahay hal number ka jarbaan oran jirnay waa 6 number baa soo haray laba u kala qaybi 3 dhanka waa inay ka xigan 3na waa inay dhankan ka xigan median-ka marka 1 2 3 baa dhanka ka xiga numberkii median-ku waa kan dhankana maxaa ka xiga midigtana 1 2 3 3 number baa ka xiga that is the median marka waxaan oranaynaa formuladeenu waa effective bidaasi inta inaan ka shaqeyn interquartile range baa laydi soo saare interquartile range-ka inta inaan soo saarin waxa la inaga rabaa inaynu soo saarno ilaa wuxuu ku xidhnaa first quartile iyo he upper quartile buu ku xidhnaayay labadooda waa inaan soo saarno upper key he lower quartile waa inaan soo saarno therefore warka waxaynu ku horeynaynaa oo inaan soo saareynaa lower quartile maxaa lagu heli jiray lower quartile-ka waxaa lagu heli jiray 1 divided by 4 n plus 1 ayaa lagu heli jiray inta qiimaheega waan haysanay waxay noqonaysaa lower quartile-ku 1 divided by 4 times 7 plus 1 th baan marka halka raacinay intaas waxay la siimi tahay waa 8 th divided by 4 8 divided by 4 oo u dhiganta marka 2 fourth way lama noqonaysaa ama lambarka labaad baa wuxuu noqonayaa first quartile lambarka labaad first quartile marka wuxuu noqonayaa lambarka labaad waa kee waa 1 2 lambarka labaad baa wuxuu noqonayaa rubuci koowaad oo wuxuu noqon marka 12 waxaynu hadana soo saareen kaas waa mid oo waxaynu soo saarnay first quartile waxaynu soo saari third quartile ayaynu rabnaa inaan soo saarno third quartile-ka maxaa lagu heli jiray 3 divided by 4 times n plus 1 ayaa lagu heli jiray intaas waxay la mid tahay marka 3 divided by 4 inta qiimaheedu maxay noo la mid ahayd 7 bay la mid ahayd marka waa 7 plus 1
intaas waxay la siimid tahay ka bacdi labada number bay isku geeyayna waa 7 iyo 1 hadii la isku geeyo waa 8 8 kaasi waxaynu ku dhufanaynaa 3 kaasi 4 kan waa isku qaybinay marka waxay noqonay 8 marka 3 lagu dhufto waa 24 ama waa 24 divided by 4 oo dhiganta 4 iyo 24 marka hadii 4 loo qaybiyo waxa ka soo baxaysa waxay noqonaysaa 6 waxa ka soo bixi 6 nambarka lixaad ee xogta ayaa wuxuu tilmaamayaa upper quartile range upper quartile ayuu tilmaamayaa marka waxay noqonay upper quartile ki ama third quartile ki qiimihiisu wuxuu noqonayaa nambarka lixaad nambarka lixaad marka halkan aynu ka soo bilaabayna 1 2 3 4 5 6 halkaas marka waxay noqonay nambarkii he lixaad bay ka tahay marka waxaynu oranaynaa marka waa 60th number bay ka tahay marka nambarka lixaad weeyaan nambarka lixaadna waa maxay waa 30 waa 30 mar hadduu 30 yahay ka bacdi waxaynu rabnaa inaan soo saarno b di su'aashii laynu weydiinayeen ka jawaabno oo su'aashii laynu weydiinayeen maxay ahayd waxay ahayd interquartile range interquartile range guna wuxuu ku xidhnaa third quartile ka iyo first quartile therefore mar haddaynu soo saarnay first quartile iyo aan soo saarnay he third quartile waa inaan soo saarno marka interquartile range interquartile range gana marka maxaa lagu helay waxaa lagu heli marka third quartile oo laga jiray first quartile third quartile ka qiimihiisu muxuu noolaa waa kaalka yar waa 30 halkan waxay noo yaalay oo maxay waa 30 laga jiray halkaas iyaduna sidoo kale waxa first quartile soo saarnay waa 12 waxa laga jiray marka 12 kaas qiimihiisu marka uu soo baxayaa labadaas marka la kala jaro waa maxay waa 18 interquartile range-gu marka wuxuu ino soo baxayaa he 18 buu ino soo baxayaa marka si guud hadaynu u kor marno waxay noqonaysaa su'aal xog baa la nasiiyay xogtaasi waxa la yiri marka ku dabaqa oo soo saaraysaan second quartile soo saara ka bacdi marka second quartile ka soo saartaan waxaan soo saaraysaan interquartile range second quartile waan soo saarnaa waa median-kii uu dhigmaayo waxaynu soo saarnay waa maxay waa 20 ka bacdi haddana waxaynu u gudubnay su'aasha labaad oo marka ay naga xidhnayd first quartile iyo waxay naga xidhnayd he third quartile first quartile baan soo saarnay 12 haddana waxaynu soo saarnay he third quartile baan 30 soo saarnay ka bacdi waxaan u gudubnay su'aashii layna weydiiyo ah interquartile range interquartile range-kan waxa lagu heli jiray third quartile oo laga jaray first quartile waa 30 laga jaray 12 interquartile range-guna wuxuu soo baxayaa marka 18 buu soo baxayaa intaas marka waxay noqonaysaa example-kii aan hore ku dabaqaynay he ayna ku dabaqaynay example-kii aan ku dabaqaynay rubucayntii dhaatada ama rubucayntii xogta halkaasay marka aynu ku yar joojinayna